abi umar aad baa u maasantahay 24 saac ee ugu dambeeyay ciidamo Ethiopian ah oo hab sharci darro ah ku socdo oo wax maandhiida aan haysanin oo wata gaadiidka dagaalka isla markaana tiradooda la sheegay inay ka badan yihiin ilaa 2000 oo askari ayaa ka soo gudubtay xuduudda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Ethiopia gaar ahaan degmada Dolow ciidamadaana ma ahayn ciidamo mandate haysto waxaase kale oo wax ajiib ah oo lala yaabo ah in maamulkii gobolka iyo taliyashii ciidamada dhanka nabadsuguudda inaysan la soo xiriirin balse saq dhexe u habeenimo la arkay dabaabaadka Ethiopia oo iska dhex guuraya magaalada Dolow Soomaali ee gobolka Gedo oo ah ciidda Soomaaliya ayadoo ciidankaasi markii hore dadku way aad u maartay u qalqalgeliyeen oo dadka ay ku wareereen oo ciidanka intaan la eeg ee maartay ka soo gudbay borderka oo maartay dadkii ku abuuray cabsi iyo qalqal balse markii dambe maamulkii gobolka iyo taliyashii ciidamada ay u kuur galeen bal sababta ciidankan keentay isla markaana saraakiishii hoggaaminaysay lala kulmay lana weydiiyey sababta xilligan ku soo beegtay in ciidan intaan la eeg oo wax maandhiida aan haysanin inay soo gudbaan ayay ahaayeen ciidankaas waxayna ka soo gudbeen xuduudda maartay Dolow markii la weydiiyey xaggeed u socotaan la yiraahdeen waxay yiraahdeen xogii hadda ugu dambeeyay iyo kulamadii ugu dambeeyay oo hadda lala qaatay waxaan rabnaa in maartay aan bulshada u sheegnay in ciidankaasi ifikaalaha ama xogta laga helay inay tahay inay ku soo wajahayeen dhinaca gudaha Soomaaliya gaar ahaan dhinaca Afgooye ilaa ceelasha biyaha ilaa wadada dheer oo dhinaca maartay Bay Leego wadadaas xiriiriso sida hadda xogtaan ku helnay waxaynu yiraahdeen Dolow annaga safar ayaan ku nahay maamul gobol iyo mid degmo iyo arrimo siyaasadeed midna uma jeedna waxaan u jeednaa la dagaalanka kooxaha argagixisada sida Shabaab iyo Daacish waayahay xogaha la helayo yaa markaa fasax ay ka haystaan soo gelitaankaas yaa soo geliyay gobolka Gedo maamulkii awal waa arrin ilaa hadda dadku isweydiinayaan waxaad moodaa in ay dabada ka riixayso niman siyaasiyiin ah oo ku jaha wareeray oo waagii horena TPLF-tii hore la shaqaysan jiray oo dowladdan cusub madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxyaabihii ay ka rajaynayeen ka waayay yaad moodaa in Ethiopia ay dabada ka riixayaan sidoo kale waxaa door ku leh maamul goboleedyada qaar ka mid ah sida Puntland Galmudug iyo mataqaana iyo Koonfur Galbeed oo iyaga maartay Ethiopiaankaas muddooyinkii dambe xiriir la sameeyay laakiin hadda arintan soo gudbitaanka siyaasiyintan oo waxyaabo qaladaad ah maartay siiyay iyo tafaasiil qadan la sheegay inay soo horkaceen qaabkaasi hadda mataqaana ay u badan tahay laakiin maamulka hadda la xiriirtay maamulka Gedo maxaad warkaysaa maamulka Gedo markay soo galayeen ilaa hadda waxa uu galay lama socodsiinin sida maartay hadda aan xogaha ku helayno waan arrinta mataqaana markii dambe ay laftooda Ethiopianka ay garawsadeen sababtayna inuu kacdoon shacab dhaca sababtoo ah Gedo maamulka kaliya kama arrimiyo shacabka wixii maartay xisad markaas taagan oo arrimaha masiiriga dalka quseeyay way ka dhidhiyaan marka dadku waxay isbeydiyeen war maxay yihiin balse ciidanka Ethiopianka soo gudbo intaan la Ethiopian way nala joogeen ee laboorada baar dheera garbaharay meesha la yiraahdo buur dhuba ayay joogeen wada shaqeyn baa naga dhexaysay laakiin waa tiro kooban mandate-kooda la yaqaana iyo goobaha ay ka howlgelayaan ciidanka intaan leeg oo habeenimo saq dhaxantay soo guurayaan ciidda Soomaaliya iska soo galo iska socdo maxay tahay xagee u socdaan waa la isweydiiyey taas kacdoon shacab ay sababtay waxa waa isku dhac bay keenay gaartay xitaa Ethiopianka iyo shacabka dhexdiisa ah sababtoo ah shacabka deegaanka ciidan sharci darro ay soo gaar ama Kenya ha noqoto ama ha noqoto imaarada Ethiopia ama waddan kale ha noqoto inay diriraan bay diyaar u yihiin dhulkooda difaacaan laakiin markii kadib saraakiisha Ethiopianka hayd oo lala fariistay waxay sheegeen in ay tahay inay la diriraan Al-Shabaab iyo Daacish ayna safar yihiin oo gudaha maartay borderkan inay ka soo galayaan balse ay u socdaan gudaha Ethiopia dhinaca kale waxaa cajiib ah dowladdii federaalka ee Soomaaliya ayadana ilaa hadda kama hadlin xisadaas taagan waa arrin kale ayadana maartay aad in la soo weydiin mudan waxaa ka dhaxeeyo waa run way jiraan in maalmahan dambe baraha bulshada iyo siyaasadda guud ee maartay la taxriilinayo in Ethiopia iyo Soomaaliya inay isku ficneen taas marka macnaheedu ma aha in Ethiopia ciidda Soomaaliya inay intay soo gasho waxay rabto ay ka sameyn karto ciidan iyo dalkan dal madax bannaan waaye waxa weeye laguma xadgudbi karo wixii ajenda ah iyo la dagaalanka Al-Shabaab ayada waa goonideeda horeyna waxa waaye gobolka Gedo iyo Bay iyo Bakool iyo Hiiraan Ethiopia way kala sheer garan jirtay maamulada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya waana la aqbali jiray ciidamo kooban oo mataqaana meesha ka howlgelayaan la ogyahay imaan jiray laakiin hadda ciidamadan habeenimo iska guurayo oo cidda mataqaana hogaaminaysa iyo waxa mataqaana u socdaan aan la aqoonin hadda ciidankan habeen hore Dolow ku gudbay waxa la sheegay inuu taqle inuu hogaminay taqle Colonel hore oo naqaana waa Ethiopiana laakiin hadda iyo ka amar qaadanaya waa tiqle xaggees uu u socdaa waxa waa marka waa su'aalo badan oo in la isweydiiyo mataqaana ay mudan tahay waaye
وان وارت وانا فرقلين ضد بمبال دي كرا هاد واح إتوبيان كو يسميين بل سوحان ربا مرك إنان أنيقا سيقوني إنان دي رد أسارو وحاد مودا إن لقبت بدين يسو قليتان كو دي دولو يكسو قلين أولي ليه هاي ما مولادي كلا بدل يعني هاكا سيقابان يا إذا ماذا هارت إتوبيو سو قلي واح إلا بوراة وشغل كليهين مرهان إذا ماذا عصوب هدي ميت واح اللي مامل إسبدل شغل كليهين مرهان واح سراكيل متقان أهرموه شغل كليهين مرهان سيدا حد الشجعان حوس على هالقل الدجال لك على الشباب داعش وحين متقن كو جاهين دي مارتي إلى لكان كونفورت سوماري ملبد أنا كم دي كو جاهين هديد دي وحاس وح كد مارتي كدون إلي مادان وحيب كينس عيادة إيدات كيد دجان كينس كل عام واي هاي مركا عيدا كان سوق ليان معمولة دلك قبل ككتلية جودهان دلك الدولة مركا ولي هاي وحان ربعنا كو عليو معمول كقبل كجدو ما أمر قاعدة شو أيا ay ku soo galay ciidamada Ethiopia oo maamulka gobolka ayaa u fasaxay mise deegaanada hadda dowladu ay ka mid tahay xoog ay u soo galeen ciidamada sharci darro ay ku soo galeen wax maamul iyo nidaam iyo system ay la sii xiriireen ma jiro laakiin haddeer markii lagu qabsaday oo la yiri maxay sidanka waxaad mooday inay ka garaabeen laakiin marka hore niman siyaasiin ah oo ku fashilmay siyaasadda maartii Jubaland iyo Koonfurtan ayaa hoggaaminaya ku yiri nidaamkan qaabkii ma taqaan systemkan gada ka jiro waxa waa system adin kaadi aan faa'iido ma qaab kas ku galo wixii ma taqaan loo turjumayeen waxaan ahayn bay ma taqaan meeshii ugu yimaadeen hadana saas ay tahayna gadaha diin ku kala maray inay soo moodaan inay rabaan inay u soo moodaan dhinacaan maartii bay iyo shabeelada hoose u soo socdaan dawladda Soomaaliya marka waa inay ogaataa in ciidankaas ka soo gudbay doolo inuu u soo socdo ceelasha biyaha iyo afgooyada dawladda laga rabaa marka istaraatiijiyada ciidankaas ku socdo ayaa dalka mas'uulka madaxweynuhu dalka leeyahay dalka wuxuu leeyahay حكومة لانت لانسحيو لي حكومة ما انت لانسحيو لي وحاسو انو ان كلا محمد وحان ربا اتوبيان دلك وي سو غلين وين كد قال لمين خليجي مدحويني هوري عبد الله يوسف الله ونحارستو تي دعدا لا اوغا كسياسه اهان ماركا فيرس مخا كدلن كرا دي عيد اتوبيان اي كونفورت سي توس اي سو غلان او غوبلدان مقدشه كو هريريسن او شبل الله هوسي اي سو غاران مخا دعي كرا وخا دعي كرو عيدن اسكا سوده هدو يمادو waxaa dhici karo in isku dhac bulshadii iyo ciidanka Itoobiyaanka inuu meeshii yimaado waxaa dhici karto ma taqaana in meeshaas inuu qaraalasho ka yimaado haddii habeen hore ayagu guureynayo door iska soo galeen oo cid ay la soo socodsiinaysan jirin oo xitaa nabad sugidii saraakiish meesha haysatay aysan la soo socodsiin inkasta markii dambe ay ka garaabeen waxa noocaas oo kale lama rabo dalka maamul uu leeyahay dowlad uu leeyahay Itoobiyaanku waa istaraatiijiyada iyo dowladda iyo nidaamka inay u hoggaansamaan waadaysan u hoggaansamayn waxay keenaysaan ayagii shacabkeen isku dhacaan sida xamar maartii loo dagaalo kale in loola diriro in la isku baabao in ayagii meeshii qasaaru ka gaaro sababtoo ah dadkan hadda Soomaaliya joogo dad masajid ku jira oo wanaag akhriyay maahan waa dad 25 sano ma taqaan xabad ku soo jiray marka hadda haday la diriraan waxa waxba uma arkaan marka Itoobiyaanka laftooda waxa la rabaa qoladan sirdoonka ah ee siyaasiyinta fikradda qaldan ugu gudbinaysa laftooda inay ka waantoobaan rabaa arrimaha noocaas ah oo isan dadka deegaanka iyo dawladda Soomaaliyeed iyo shacabka iyo Itoobiyaanka inay iska horkeenin oo meeshaas aan isku baabeen.